السلام عليكم. هذا نواف معلم احمد سعد فيوتشر برايمري سكول انجلش كي جي 2. هذا معناته هذا نواف وحكوا سو بلاريا ليسن 8. ليسن 8 وحوي وقيبتي جمعه و وبلورالكي بلورال بلورال كو وحوي يو اد اس معناه سو واحد اد وتكو غرانسان واد وحا لو دريا اس تو ميك ماني ان جمعه كدغتي qaybta bluuga adada ragtay qaybta bidixda oo bluuga ka dhigo bidixda one qaybta kale waa many I wa il eyes wa indo god goats chair chairs book books stick sticks circle circle es un balu gudare si u jamacu noqdo kana waa lesson 9 lesson 9 waxa weeye waa shapes shape wa qab qab kuwa wax weeye wax kasta qab dhismi buu leeyahay binaadamku waxa jira dad kala qaab dhadhaan dad dhaadheer oo dhuudhuuban qof gaaban oo kuusan ma farqa waa qaab oo ilaahay dadka binaadamka uu abuuray kolka anagana waxaan leenahay qaababkan sheebabkan shapeskan waxa lagu isticmaalaa waxyaalo fara badan kan waa square square-ku waxa weeye afarta dhinac way isleeyihiin waxa la yiraa square kaas waa triangle waa qaabkii sambusa kan waa circle qaabka kubadda rectangle labada dhinac way isleeyihiin dhinacasna way isleeyihiin waa rectangle kan waa star star waa waa ka kana waa oval oval waa qaabka beedka lesson 10 lesson 10 ku waxa weeye waa hooyooyinka mothers and their babies hooyooyinka iyo dhashooda cat kitten bisada dhashisa waxa la yiraahdaa kitten hen dhashisa waxa digaagada chick dhashisa cow saca dhashisa calf horse faraska bisa fardada dhashisa foal dog eyga dhashisa puppy pig doofaarka piglet goat dhashisa waxa la yiraahdaa kid rabbit bakaylaha dhashisa waa bunny duck duck waa shimbirta cad oo quruxda badan oo markasta biyaha dhex jira dhashisa waxa la yiraahdaa duckling sheep idaha lamb lion libaaxa cat lesson 11 lesson 11 waxa weeye waa days of the week days of the week waa ayaamaha wiiga anaga wiigeena waxaan ka soo bilaabnaa saturday sabtiga sunday axada monday isniinta tuesday salaasada arbacada wednesday thursday maantoo kale khamiista friday jumca oo maalintana sanad oo friday months of the year bilowinka sanadka waa january february march april may june july august september october november december bisha labiyo tobnaad Lesson 12 wa bugeni yara sound and read hada halka ku aragtan sound and read sound waxa weeyo cod ama dhawaaq read and macnaheysa iyo kan iyo kan kay weeyo laga hadlaya sound ba laga hadlaya iyo read read wa akhris vowel school wa shanta naharaf wa a e i o u wa shaqali shaqali af somali wa halada shaqala af English now vowels isaga ayaa dhawaaqa xarafka kulka lagu daro ka soo qaad xarafka b isaga hadaan b iyo t dhigo waxba lama akhri karo bacna ma keenayo laakiin hadii aan dhigo b iyo a ga ba ayaa la dhawaaqaya kulka g gaas lagu daro wuxuu noqonayaa bag a gaas waxa la dhawaaqaa a waa shaqal gaaban e gaas waxa la dhawaaqaa a I gaas waa e O gas wa O, U gas wa A. Wa shakal der R O gas wa dara kasan. Wa antu say ya yani inu U gas shakal der ya hai. Sound A. Sound A kaso kaad A gas A N kol ka lagu daro and A gas A N U D lagu daro and A ga A T lagu daro at A ga A S lagu daro as kan wa labo S laba haraf wa da soo wa hayda dabo as ask eagle wa a and egg elf
ETC macnaheysa iyo qaar fara badan ayga e baa la dhawaaqaya is z baa la dhawaaqaya esta in it if ETC iyo qaar fara badan oga waxa la dhawaaqa oga maxa la dhawaaqa f lagu daro off on on oy ayagaas iyun baa la dhawaaqaya qolka wuxuu noqonayaa e oil oil ka ugu dambeeya waa u oo shaqal dheer ah kaasna waa a labada e wuxuu noqonayaa a s lagu daro as up an intaas ayaa casharkeena luqadda ingiliishka halkaasaan ku dhammaystiraynaa hadduu ilaahay ka dhigo waxay noo haysaan xisaabtana xisaabtana sidaasaan ka dhigaynaa fariintaydiin oo intii uun aad u farxasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi stay safe and stay at home and be safe bye bye everybody